kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo maxamed aadan teera ayaa warka idiin soo jeedinaya qodobada warka uu doorka roon. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar Maxamuud ayaa hadal ka jeediyey xafladii xilitaanka tababar loogu horumarinayay hogaaminta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Itoobiya. Wafdi ka tirsan saraakiil gaashaandhigga dalka Masar ayaa yimid magaalada Muqdisho. Wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa maanta dhagax dhigay 5 kilomitir oo laami ah oo lagu horumarinayo wadda isku xirta magaalooyinka Burco iyo Oodweyne. Waxaa u soo xirmay baarlamaanka Jabuuti aqoon isfudaarsi muddo u socday. Boqoradda dalkan Britain waxaa maanta laga xusay 6 guuradii ka soo wareegtay markii boqoradda dalkan Ingiriiska Queen Elizabeth II loo caleema saaray boqortooyada. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roon. Haatanna ku soo dhawaada Qadar Xayasiisa. Warkii oo fidsan madaxweynaha dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar Maxamuud ayaa maanta waxa uu hadalka jeediyey xafladii xilitaanka tababar loo qabtay hogaaminta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Itoobiya Soomaalida Itoobiya. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Abiib Aadan. xafladan oo si harsare loo soo agaasimeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, qaar ka mid ah xubnaha kabineega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qurba joogta, iyo marti sharaf kale. Tababarkan hogaaminta dhexe oo wareegiisii saddexaad ah oo si gaar ah loogu soo tababaray xubno hormuud ah oo laga soo kala xulay xafiisyada heer deegaan, gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka oo maanta ku qalanjibinayay ayaa waxay tababarkani ku baranayeen casharo kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aasaasiga xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, sidii bulshada loo siin lahaa adeeg hufan iyo kamid dhalinta qorshayaasha u yaala dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qorshahan dalkaba u yaala. Waxaana xidhitaankii xafladan tababarka ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. noqotaan dad aragti shacab leh, xisaabtama. Adduunku wuxuu isugu yimaadaa waa 7 cisho toddobaad kasta. Kuwii qiimeeya waxay qabteen, isla markaana qorsheysta toddobaadka soo socda waxay qaban lahaayeen. Haddii yani si wax loo qabto waxay u baahan tahay in la qorsheysto. Qorshuhu wuxuu baahan yahay in horta waxaad qaban lahayd aad taqaano, waxaad qaban lahayd inaad taqaano oo aad ku ogaatay baahi daraasaad cilmiyaysan oo samaysay. Markaad ogaato waa inaad noqoto mid qorsheeya gaabka aad ku soo aragtay ama shaqooyinka aad baahida aad ku soo aragtay xilligaa daraasaadka haystay, dhibaatooyinka u baahan in wax laga qabto, inaad haddana sidii hore baan u sheegay aad u dhigto siday u kala horreysan yihiin. Qor inaad dhigto qorshe ay ku caddahay waxa la qabanayo, goorta la qabanayo, yacni xilliga la qabanayo, meesha la qabanayo, cidda qabanaysa, miisaaniyadda lagu qabanayo, nidaamka loo qabanayo, nidaamka dabagalka, nidaamka qiimeynta. Intaa markaad samayso in haddaba aad waqti u jajabiso, qodob kugu miisan u dalay ah inaad waqti u jajabiso. Ninkiisa kale ka hadlay maareeyaha macadka maaraynta Mudane Muulid Hayir oo sheegay ujeedada tababarkan loogu qabtay hogaaminta dhexe ee wareegga saddexaad ee xisbiga. Cashirada ay halkan ku qaateen ee muhiimka waxaa ka mid ahayd taariikhda iyo aasaaska xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga ay bahwadaagta yihiin ee EPRF. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tababarkan ayaa iyaguna baaq ay ku ballan qaadayaan in ay fulinayaan wixii ay barteen bulshadoodana ugu adeegayaan. tababartayaasha hogaaminta dhexe ee wareegga saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhammaan shacabka deegaankeena aan gelinayno qaab dhismeedka laga bilaabo heer deegaan, heer degmo, heer qabale amaba heer tuulo. ugu dambeyntii xafladan ayaa waxaa bilado iyo moobeello kala duwan la guddoonsiiyey xubnaha hormuudka hormuudkiisa ah ee tababarkani sida wanaagsan uga qayb qaatay. waxaa sidoo kale iyaguna shahaado sharaf la guddoonsiiyey xafiisyada ka midha dhaliyey tababarkani gacantana ka siiyey. tababarkani hogaaminta dhexe ee wareegga saddexaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid lagu kordhinayay garaadkooga siyaasadeed, wuxuuna socday muddo 25 beri
qaali ah waana wareegiisii saddexaad ee xubno noocan ah loo qabto tobabarkan ayaa nabi baadan tifiga caalamiga universal jigjiga. Wafdi saraakiil oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Wafdigan oo ka koobnaa ilaa laba xubnood oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dowladda waddanka Masar ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Xubnaha soo dhaweeyey wafdigan waxaa ka mid ahaa wasiirka dowladda madaxtooyada Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir, iyadoona goobta lagu soo dhaweynayay sidoo kale uu ku sugnaa safiirka dowladda Masar ee u soo magacaawday Soomaaliya oo la sheegay maalmihii la soo dhaafay inuu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Sababta ay wafdigan u yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay sida ay qayb uga qaadan lahaayeen tayeynta xariyaha iyo sidoo kale xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya Jeneraal Faarax Qare oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee soo dhaweysay wafdiga ka socday Masar ayaa halkaasii warbaahinta kula hadlay. Waxaan aad ugu faraxsannahay saaka inaan halkan airborka caalamiga Adan Cabdulla Cusmaan ku soo dhaweyno, anoo madax ka ah guddiga wasaaradda gaashaandhigga ee loogu talagalay wafdigan inay la socdaan intay joogaan dalka. Aad baan ugu faraxsannahay. Ta kale wafdigu waa wafdi militariya oo janalma ah, injineera ah, oo gacan naga siinaya inay dalka dib noola dhisaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo xiriyaheeda iyo xafiisyadeeda iyo waxyaalaha kale. Sidaas awgeed waa laba janan iyo safiirkii masaaridoo laftiisu laba beri halkan jooga. Mid ka mid a jeneraalada ka socday dowladda waddanka Masar ee yimid maanta magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in muddada ay joogaan ay qayb ka qaadanayaan tayeynta ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar. النهارده يعني الحقيقه انا جاي من وفد مصري من وزاره الدفاع ومن اثنين مهندسين ضباط وحان لهي لبا قبره او كسوتا وزاره الدفاع دلك مصر هلكان وحان انيمد ان سوماليا ان كعاوينو dhismaha xarumaheedi militariga, taasina waa mid ka mid ah xiriirka dowladda Masar iyo Soomaaliya. Saraakiishan ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda waddanka Masar ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inay joogaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay tagi doonaan xeryaha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya si ay qayb uga qaataan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale ayaa maanta waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono jidgooyooyinka ku soo badanaya waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Galinsoor mar uu ka hadlayay munaasabad mushaar lagu siinayay ciidamada Galmudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warbixintan noo haya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo maanta la hadlayay 220 askari oo tababar ugu socda duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay jidgooyooyinka sharci darrada ee ku soo badanaya waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Galinsoor, kuwaasoo ay dhiganayaan maleeshiyaad huweysan aan na ka amar qaadanin. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamadani ay wax badan ay ka qaban doonaan xasilinta ammaanka Gaalkacyo iyo ammaan ku soo celinta waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Galinsoor oo waayihii dambe noqotay mid ay ku soo bataan jidgooyinka sharci darrada, isagoona ugu baaqay madaxweynaha qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan sidii arrintaasi wax loogu qaban lahaa. Galkaas waxaa sameeyay waxay ahayd bulshada rayidka ahayd ee reer Galmudug bay ahayd oo qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada, aqoonyahanada, jaamacadaha, culamaadiinka ayay ahaayeen dadka sameeya sucul qaamay. Kabacdi markay u adkaysan waayeen dhibaatada waddada ka jirta, falalka guracan ee dadka dhalinyarada wax magaratada ah ay ka sameynayaan, ayaa bulshadu is abaabushay maadaama aysan dowladdu weli tallaabadaas yacni aysan qaadin. Dowladdu waxa weeye tallaabadeedu way muuqataa markay qaadayso, waa mid insha allahu ilaahay hadduu idma la sheegi doono. Ciidamada hadda un ku jira tababarka iyo kuwo kale oo lagu xoojiyay iyo wax lamid a kuwo kaleoo lamid a intuba waa waxa un loo diyaar garoobaya amniga guud inay wax ka qabtaan. Marka maantii dhaweey hawsha dhacday, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo iyo boogaadin iyo muxuu ammaanba u jeediyo bulshada.
sidoo kale muddo kadib ayaa ciidamo ka tirsan maamulka galmudug waxa maanta loo qaybiyay mishaarkooda taas oo lagu sheegay in lagu dhiirigelinayo ama muuraalkooda lagu dhisiyo askariga ciidamadaani maanta mishaarka la siiyay ayaa xerada waxay ku soo bandhigeen dowladus gaad ka ciyaar ah oo ay ku sameeyeen xerada gudaheeda inkastoo maanta maamulka galmudug uu mishaar uu bilaabay ciidamo ka tirsan maamulka galmudug ayaa haddana waxaa looga fadhiyaa in ay xaqiijiyaan ammaanka waddada isku xirta gaalkacyo galinsoor oo noqotay mid lagu maro bisrinka kadib markii ay ku soo bateen jadgooyooyinka sharci darada libin cajiib xaaji telefishinka universal gaalkacyo wasiirka madaxtooyada somaliland xirsi cali xaaji xasan ayuu maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada oodweyne ayaa ka hor intuusan imaan oodweyne waxa uu dhagax dhigay waddan 5 kilomitir ah oo isku xidhi doonta oodweyne iyo magaalada burco warbixintaasi waxaa wadajir u talantaalii doona wariyaasheeda bashiir waahin oo jooga burco iyo cabdikariin maxamed jaame oo oodweyne jooga wasiirka madaxtooyada ee somaliland xirsi cali xaaji xasan iyo duqa degmada burco sheekh maxamed muraad ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay 5 kilomitir oo laami ah oo lagu samaynayo waddada dhismaheedu socdo ee isku xidhaysa magaalooyinka burco oodweyne iyo hargeysa munaasabaddii dhagax dhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga horumarinta gobolka togdheer iyagu waddadaasi gacanta ku haya iyo mas-uuliyiin kala duwan waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga iska wuxuu qabso ee gobolka togdheer maxamuud aadan dheri iyo weliba injineerada waddadaasi gacanta ku haya waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba uga warbixiyeen halka uu marayo dhismaha waddadaasi 5 kilomitir ee daamirka ah ee lagu kordhiyo waddada isku xidhaysa magaalooyinka burco oodweyne iyo hargeysa ayaa 2 kilomitir oo ka mid a waxaa bixiyey ganacsadayaasha cumar caydiid iyo weliba khadar ambasador halka dowladda somalilandna 2 kilomitir oo ka mid a ay bixisay iyadoo dowladda hoose ee burcana ku darsatay 1 kilomitir markii wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminaya ay soo gaadheen magaalada oodweyne waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa waddada dhismaheedu socda ee isku xidhi doonta magaalooyinka burco oodweyne iyo hargeysa ugu horeynba waxaa munaasabaddaasi ka hadlay mayorka magaalada oodweyne cabdixakiin nuur muuse oo ka warramay dowlad hoos ahaan sidii ay uga qayb qaateen waddadaasi guddoomiyaha gobolka daadmareer jamaal xuseen hurre ayaa isna ka warbixiyey halka ay marayso waddadu iyo sida ay ugu heelan yihiin bulshada reer oodweyne ka qayb qaadashada waddadaasi xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabey oo isaguna munaasabaddan ka hadlay ayaa si miisaan la uga warbixiyey waxqabad miisaan loo xukuumadda somalilan ay kaga qayb qaadatay waddadaasi 5 kilomitir baanu soo dhagax dhignay oo laamiya waxaanu soo dhagax dhignay caratuul kaba dheeraanu ka bilownay oo soo soconaya waxay ku baxaya 500 oo kun oo dollar lacag ka badan 6 kilomitir ee la dhagax dhigayo waxaa la guddoonsiiyey guddida lacag kale oo loogu talagalay maxay ahaytoy in lagu dhigo caratuulka oo aanu guddoonsiinay waxay iyaguna halkaasi ka hadlay guddida waddada suldaan cabdiraxmaan cabdilaahi awgood jiif caaqil mataan xaaji xuseen jiif caaqil siciid ganacsada cumar caydiid agaasimaha xafiiska madaxtooyada somalilan bashiir cabdi xariir waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintan iyo madax dhaqmeedkani ay ku dheeraadeen muhiimadda waddadan iyo halka ay marayso iyo sida ay ugu heelan yihiin bulshada reer oodweyne diyaarna ugu yihiin ka qayb qaadashada waddadaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada somalilan xirsi cali xaaji xasan oo munaasabaddan soo afmeera ayaa ku dheeraaday siday xukuumadda somalilan diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada waddadaasi islamarkaasina ka warbixiyey waxqabad ay xukuumadda somalilan maanta ku dartay waddada dhismaheedu socda ee burco oodweyne iyo hargeysa 2 kilomitir ee dowladda haddaanu nahay waanu dhignay 2 kilomitir waa inta laamiga ah waxaanu kaloo dhignay laga soo bilaabo kaba dheere ilaa halka kan ciiddeedii waanu goynay caratuurkii la dhigi lahaa waanu bixinay maxamuud aadan dhergaasaanu dhibin saakaa la bilaabay kharashkeediina waanu bixinay waana la wadaa way socotaa 2 meelood baa imika ciiddii la goynayaayo la dhigaya cabdikariin maxamed jaamac telefishinka caalamiga universal xubno ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa usoo xirmay aqoon-is-weydaarsi muddo 2 maalmood u socday
sagal Saciid Faarax ayaa warbixintaasi noo diyaarisay oo joogta magaalada Jabuuti. Sibinaarkan usoo gabagaboobay maanta mudanayaasha baarlamaanka waxa uu soconayay muddo 2 maalmood, waxaana sibinaarkaasi si gooniya loo siinayay 25 xildhibaan oo cusub oo ka mid ah xildhibaanadii ku guuleystay tartankii doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaana la baryay xildhibaanadaasi qaababka kala duwan ee u shaqeeya baarlamaanka, xeerosaadka iyo arrimo badan oo quseeya hawsha looga baahan yahay mudanaha xildhibaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka mudane Idris Arna Awd Cali oo furay sibinaarkaasi ayaa xildhibaanada cusub kula dardaarmay inay si qoto leh u dhuuxaan sharciyada kala duwan iyo xeerarka u yaala baarlamaanka Jabuuti ee la barayay. Markii uu soo dhamaaday sibinaarkaasi maanta ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub ee tababarkani qaadanayay, waxyaabaha la baranayay iyo waxyaabaha ay xildhibaanada cusubi ka faa'iideysteen. Seminaarkan wuxuu ka kooban yahay oo loogu talagalay 25 dibite oo ku jidida assembly-ga ee national ka dibite oo la barayo sidii xeerasha assembly-gu ka kooban yahay iyo waxa ku jidida iyo sidii amadmooyo loo sameyn lahaa iyo wixii hawshoodu ay ku kooban tahay oo lagu qoodeynayo iyo ku kooban yahay seminaarkan inta ugu horeysa. Maxay assembly haddii aad tuliga dhannaaki tu ilbanana sinama horsana cusumarkinku tu iliga dhannaaki ka habana fadhintanaaki madcaaki dhintuuki ilitinna barsanama ahaa fiiriki ka dhatiya oqon kororsigani maanta noo socdo iyo shalay noo socday waa ku siba oqon sidii asan baarlamaanku shaqayn lahaa iyo sida qaybood uu inta qaybood uu ka kooban yahay baarlamaanku dhexdiisa inta uu kala kaco dhexdiisa iyo sida sharciyada uu sameynayo iyo sida maaragtay dawladda inteeda kala uu la shaqeynayo uu la xiriirayo iyo sharciyada sida uu sameynayo sida kobcintii baarlamaanka dhexdiisa ayaa lagu falanqeynaya. Marka dadka falanqeynayna waxay ka kooban yihiin dad sharciyaqaana ah oo baarlamaanka uu ka shaqeeya oo dhexdiisa ah. Sibinaarka socday muddada 2 maalmood ee la siinayay xildhibaanada cusub ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ee xildhibaanada la siiyo tan iyo intii loo soo doortay mudanayaasha baarlamaanka. Waxaana bixinayay khubaro ka mid ah baarlamaanka Jabuuti. Sagal Saciid Faarax, Universal TV, Jabuuti. Qaybaha bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay cambaarayeen dhibaatooyinka dadka Soomaalida u geysanaya waddanka Koonfur Afrika, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda South Africaba in dhibaatooyinkaasi shacabka Soomaalida loogu geysanayo dalkaasi wax laga qabto. Warbixintaasi waxaa noo haysaa Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho. Iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka faraha badan ee loo geysanayo dadka Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, ayaa arrintaasi waxaa wax lagu xumaado ku tilmaamay siyaasiyiinta waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho. Waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Afrika inay si degdeg ah wax ugu qabtaan dhibaatooyinkan soo laabtay ee loo geysanayo dadka Soomaalida ee ku nool halkaasi oo ay ugu horeeyaan dilalka kala duwan. Tacaddi horta loo geysta dadka Soomaaliyeed waxa weeye tacaddi xun oo fool xun oo si baahsan loogu geysto, iyadoo la banaystay in la dhaco xoolahooda, la banaystay in la dilo dilko naftooda la dilo, la banaystay magaranaysaa in la dhaco hantidooda, iyadoo welibana sometimes dadka meesha jooga markaad kala sheekaysato amba dadka ka yimid aad kala sheekaysato waji gabax amba sheekooyinka kaaga sheekeynayaan ay ku gelinayso dareen laga yaqyaqsoon karo, bilaadnimada ka yaqyaqsoon karno. South Africa markii ay u dagaalamayeen xorriyadda oo midabta koorka lagu hayay dalka Soomaaliya oo gurmaday, dadaal badan baanu u samaynay, cod ahaan iyo calaf ahaanba waanu taageernay. Waxaa nasiib darro ah annaga burbur baa nagu yimid, waxaanu noqonay qaran jirday. Haddii cudur nagu dhacay oo dowladanadii ay tabar dhigtay, qarannimadanadii waa jirtaa, waa jirranaya, waa buskoonaynaa. Baahidii ay afrikaan ahaan noogu qabtay oo inalahaayeen shalay, madow baynu isla nahay, afrikaynu isla nahay, way jirtaa. Waa nasiib darro inay maanta ayto nagu takooraan annaka. Mar haddaad jirreteen oo na soo aadeen oo nabadannada darteed aad u timaadeen halkan oo aad ganacsanaysaan inaanu idin laynaad maxkamad u yeelateen. Sidoo kale ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa arrinkan ku tilmaamay
midna xariis darro ah iyagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta dawladdaasi inay si degdeg ah wax ugu qabtaan. Gabadha ugu dambeysa hadda aroosheeda caruurta loogu soo riday iyagoo qol gashtay, dad dabooleen, sun ku shubeen, kadibna la ogaaday ilmihii inay kasoo tuureen inay kufsadeen. Tan aan ka danqalnay oo ilaa hadda nagu noqotay utunta waa taas. Mana ilaawi doon haweenka koonfur South Africa lagu hayo dhibaatada loogu hayo ma xisaabi karna. Haween waxaa jirtay gabar yar ah dhibaatooyin loogu geystay, markii loo geystay kabacdina gabadhii la dilay, sida nagu maqaalaa la jarjaray hilibkeedii, colaadda intaas la eg waa colaad aad u fog. Waxaan rabnaa inaan dhibkaas oo kaleentada uusan soo noqon. Baaqan ayaa imaanaya xilli wiil Soomaali ah si sharci darro ah loogu dilay gudaha dalkaasi, mana jiran ilaa iminka wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo dowladda Koonfur Afrika in ay ka hadlaan arrinkan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho. Shir lagu taageerayo dadaalka dowladda ay ku doonayso inay dib shir dib heshiisiin u qabato bulshada degta gobollada jubooyinka islamarkaana lagu taageerayo go-aanka IGAD ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo hayaa Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho. Waxay ka qayb galeen siyaasiyiin waxgarad iyo salaadiin kasoo jeeda belaha ku dhaqan gobollada jubooyinka iyo gado ayaa lagu taageerayay dadaalada dowladda ay ku doonayso inay maamul ugu samayso gobollada jubooyinka kuna qabato shir dib u heshiisiin oo isugu yimaadaan shacabka ku dhaqan gobollada jubooyinka. Waxaana dhammaan xubnayaalkaasi ka hadlay isku raaceen in dadaalada dowladda iyo go-aankii dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ay ku gaareen magaalada Addis Ababa oo gobolleedka IGAD madaxdooda uu yahay kan ugu wanaagsanaa iminka mudan in la taageero. Waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno baaqa ay dowladdu soo jeedisay dib heshiisiintaan u taagannahay, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed baan u taagannahay. Shirkiiga iyo baaqii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadeeyey in Muqdisho lagu qabanayo shirka jubooyinka waa noo farxad, waa noo niyad sami. waxaan u diyaarsanahay inaan caleemo qoyan ku soo dhaweyno, inaan carab jilicsan kaga hortagno, inaan gogol xariir ugu dhigno dib u heshiisiinta ummadda jubooyinka oo ay xaqooda ku kala qaataan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cornel Cabaas Maxamed Cadow oo ka mid ah xubnaha bilihii u dambeeyey kowlanaa arrimaha jubooyinka islamarkaana taageersan qorshaha dowladda. waxaana uu sheegay inaanay suurtagelin in shaqsiyaad gaar ah ay maroqsadaan masiirkii ummadda ku dhaqan gobollada jubooyinka. Waa tii go-aan lagu gaaray in shirka lagu qabto Muqdisho, dowladdana ay majaro u noqoto. IGAD haddii ay wax noo fasilitation gareydays oo dad noo soo qaadaysana ay dowladdeena amartay. arrintaas waa soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay. waa wejiga labaad oo noo furmiya. taas nafteeda waxay kiiga baahan tahay isku duubni, midnimo, iyo inaan loo hanqal taagin anigaa liiga tagay, anaa xukunni, anaa kani. idinka ayay gacantiinu ku jirtaa, idinka ayaa codka gacantiinu ku jiraa, idinka ayaa diweynaha wax u sheegi kara. diweynaha imaanaya iyadoon la caytamin, dadku waa wada dhashay oo wax la sheegin ayaa muxuu ahay lasoo fadhiisanayaa, qalina la qaadanaya. dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii shir ay ku yeesheen madaxda wadamada urur goboleedka IGAD magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia ay ku go'aamiyeen in dowladda Soomaaliya loo daayo arrimaha jubooyinka islamarkaana magaalada Muqdisho lagu qabto shir dib u heshiisiin ah oo maamul lagu sameynayo gobollada jubooyinka iyo gado. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. aqoon-yahano iyo madaxda dhaqameedyo ka tirsan Soomaaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in si degdeg ah maxkamad loo horkeeno askarigii weerarka u geystay wargeyska madax bannaan ee Hubaal. warbixintaasina waxaa noo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo kasoo diray magaalada Hargeysa. Salaadiin Cuqaal, waxgarad Culimo Awdiin iyo weliba dhallinyar aad u tiro badan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen weerarkii loo geystay wargeyska Hubaal, laguna dhaawacay gudoomiyaha wargeyskaasi, isla markaana falkaasi ay fuliyeen laba nin oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliland. waxaanay salaamay xukuumadda Soomaaliland ka codsadeen in ciddii falkaasi geysatay sida ugu dhaqsaha badan loo horkeeno sharciga. wax badan bay naga dhexeeya, nabad baynu haysanaa, khayr badan baynu haysanaa, wanaag badan baa jira, laakiin falkii argagixisada ahaa ee wargeyska Hubaal ku dhacay ee hubaysnaa
wax la qaadan karayo maaha. Dulmiga Soomaaliland waa kii aynu ka dagaalanay, waa in laga dagaalamo wey. Waa in cidda samaysayna garsoorka waxaynu leenahay war hore garsoorkaa loo keenay. Nixda ka habeenba waxaan dhegaysanaynaa cidda u xil saaran nabadgelyada inay wax ka keenaan oo ay baaditaankoodu la dhahay nabadgelyada sida loo baahay dowli. Cidda falka geysata haddii laba wada waayo raad kumuu raagaa, laakiin falka ciddii geysatay waa la hayaa, nin baa la hayaa, raadku sidaasu ku dhawaanayaa, isagaa wada sheegaya dhe wax oo dhan. Laakiin siday raadku ahaa looma wadin lixdan kaa habeenba waa dhawaaq dhegaysanaynay dabeen. Waxaana soo kiciya markaanu ka weynay ciddii nabadgelyada u xil saarayd inay raad cad keento iyo falka foosh xuna ka dhacay wargeyska Hubaal ee aan ilaa iminka daakhiliga iyo maxaan ku yihahdaa amniga midna aan waxba ka sheegin muddada ilaa iminka afartan cisho kor u dhaaftay. Horta waxa arrinta aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan leenahay falkaa haddii aan si dhaqsaa looga jawaabin dhibaatadeedii hawshadee leedahay haa lagu talagalo. Halay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayay noqonin mid daweela leeyahay, dambiga uuba leeyahay, xalka doola leeyahay, isagay u darantay inuu daaran oo goro daaraa taqriir kale arrintii isagoo arrintii ku dhacay wargeysan Hubaal iminkii ahaatay. waxaanu leenahay xukuumadda 7 gudahood wiik ama usbuuc ninba sidu yaqaano hadday arrinkaa wax cad lagu soo hordhigi weydo jawaab aad u qurux badan baan ka qaadi doonaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV ga caalamiga Universal, Hargeysa. Dib u dayactirka jidka 30-ka qaybta hawl wadaag ee magaalada Muqdisho ayaa haatan ka socota magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyay Cabdifataax Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho. Hawshan oo ah mid dib loogu dayactirayo wadada 30-ka gaar ahaan qaybta hoostagta degmada hawl wadaag ee gobolka Baraandir ayna ka qayb qaadanayaan shacabka ku nool xaafadaha ku teedsan wadadani iyo sidoo kale gaadiidka cagaf-cagafka ayaa waxaa wada hawshani fulinteeda maamulka degmada Howlwadaag, maadaama wadadana ay ka mid tahay jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ee burburka dalka uu saameeyey kana dhigay mid ay ka sameysmeen gudaheeda godad waaweyn oo biyuhu ay fariistaan xilli roobaadka, gaadiidkuna dhib badan ay kala kulmaan isticmaalkeeda. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar oo maanta booqday halka hawsha dayactirka ay ka socoto ee wadada 30-ka ayaa wariyaasha u sheegay in hawshani qabashadeeda ay ku timid iskutashi maamulka iyo shacabka degmada ah, isla markaana aysan jirin cid kale oo gacan ku siday. Ma go'aamada ka maamul ahaan aan noo degsan waa inaan waxaan qaban karnaa si qaban inta horteenu taa aan shaqeyno oo wax dadka anfacaayo aan ka shaqeyno. Intaa soo shaqeynana waa wax badan oo dadka anfacaayo ay tahay. Haddana waxaan wadnaa waxaan aaminsanahay inay yihiin waxaan anfici doono dadka gaalay. Cid hadda aan ka kaashanno xaggaas iyo tooyaad iyo dunana ku jirto anagaas u xilqaanay waxaan kaashanaa dad aan gobolka ka hadlay. Kasoo horumarada ay sameeyeen degmooyinka gobolka Baraandir qaarkood oo ay ku jirto degmada Howlwadaag oo dhinacyo badan horusocod ka sameysay, ayaa haddana waxaa jira degmooyin kale oo dhanka sugidda ammaanka maamulada ka jira ay wax ka qabteen, waxaana ka mid ah degmada Boondheere. Gudoomiyaha degmadaasi Cabdullaahi Xirsi Wardheere Istakiin ayaa u sheegay TV-ga Universal in shacabka ku nool degmada uu gudoomiyaha ka yahay ee Boondheere ay xilliga habeenkii ah waqti dheer fursad u heleen in goobahooda waxbarashada iyo ganacsiga ay furnaadaan, taasi oo ku tilmaama inay tahay ammaanka oo ay sugeen iyo shacabka oo arrintaasi si weyn u soo dhaweeyey. Runtii sida lagu dhalsay horta amniga waxaa dhali karaa shacabka, keeni karaa shacabka, ayaana jeclaastay inuu amnigana keensado dowladdana ku xiraado oo yacni dhibaato badan ayay soo martay Boondheere, sida aad u socotiinba burbur badan ay soo martay, dadka jooga dadka ugu khasaaraha badnaa ugu dhibaato badnaa dagaalada ka dhacay halkan oo fooshaxma ay ku gaartay ahaayeen rumaanta hadda way ka kabteen waa ujeeddaa. Yacni waxayna go'aanseen inay wax dambe oo faqalalo wada oo dowladda kasoo horjeeda inay la soo dhaagelin degmada Boondheere. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishka caalamiga Universal, Muqdisho. Dalkan Britain waxaa maanta laga xusay 60 guuradii ka soo wareegtay markii boqoradda waddankani Queen Elizabeth II loo caleema saaray kursiga boqortooyada.
boorada waxaa goobta xusku ka dhacay ku weeliyay ilaa 2000 oo marti sharaf oo isugu yimid halka loo yaqaan Westminster Abbey oo goobtii lagu caleema saaray 2 June 1953 iyadoo markaa 72 jir ahayd. Boqorada waxaa xaflada kala qayb galay 20 qof oo qoyska reer boqor ah. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa ka mid ah madaxdii halka ka hadashay oo iyagoo ka hadlay hoggaan wanaagga boqortooyada iyo boqorada. Goobta waxaa la keenay dhowr shay oo ka soo jeeday boqoradii caleema saarkoodu ka dhacay Westminster Abbey oo ka mid ah taajkii dahabka ee King Edward. Kursigii boqorada loo caleema saaray ama boqorada loo caleema saaro waxyaabihii ugu daacda weynaa oo suubaanka ama saabaanka ay ku dhaqmi jireen Ingiriiska oo weli lagu dhaqmo. Boqorada oo saygeeda Philip waxaa loo tumay muusikada markii ay soo galeen Westminster Abbey 1953 loo tumay iyadoo caleema saarkeedu ahaa kii 38 ee boqortooyo ee lagu qabtay Westminster Abbey marka laga soo bilaabo caleema saarkii William taariikhdu markay ahayd 1066 sanadku. Warkii waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Universal xarunta saddex ee magaalada London. Anigoo maxamed aadan teeraana idiin soo jeedinayay. Inta ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantadeenna dambe sida iyo nabadgelyo.